hay’adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights ayaa sheegtay in milatariga dalka Masar ay burburiyeen in ka badan 12,000 oo guri oo ku yaalay gobolka Sinai tan iyo 2013kii ay ka dhigan tahay dambi dagaal. Hay’adda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Masar ay dabqabad siiyeen ayna xidheen ku dhawaad 15,000 oo hektar oo dhul beereed ah, waxayna sababta ku sheegeen olole ka dhan ah dhul ay ku sugan yihiin kooxaha jihaadoonka ee ka dagaalama gobolkaasi. Warbixinta ay hay’addu soo saartay ayaa waxay ku tidhi intii u dhaxaysay dhammaadka 2013 ilaa Julaay 2020, milatariga Masar waxay burburiyeen 12,350 dhisme, kuwaasi oo ay ugu dambeysay kuwa lagu burburiyey agagaarka Al-Arish area, ayaa lagu sheegay warbixintani ay soo saartay hay’adda Human Rights. Amni darrida ka jirta gobolkaasi ayaa ay ahayd mid taagan muddo ka badan 10 sano, hase yeeshee waxay ka sii dartay markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi sannadkii 2013. Ilaa iyo hadda dowladda Masar kama aysan hadlin warbixinta ay soo saartay hay’adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch. Maxamed Jookar, Kaybal TV. Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo, tiyaarad iskuulkii maad geystay. Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, haa, haa. Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Masar. Halo, halo. Charger ma haysaan? Waniil, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan telefoon baad ku hadlaysaa, chaajarna waadna weydiinaysaa. Aniga ha ila yaabina, waxaan isticmaalaa adeega Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya. Waxaad isticmaali kartaa adeega Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.